munaasabadan hadda aan isugu nimid waa munaasabad u baahan dad in wax loogu qabto. Waxqabadka insaanka in wax loo taro waxay ka mid tahay acmaasha ugu waaweyn oo ilaahay u jecel yahay. Ilaahay adduunkan oo dhan waxaa loo abuuray insaankaas si loo khidmeeyo. Malaa'igtu annaga naga sharaf badan oo naga taac badan oo ilaahay u hoggaansan oo aan ilaahay marnaba ku caasinin buu ilaahay wuxuu u sakhiray inay dadkaas mu'miniinta ay u duceeyaan habeen iyo maalin. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa wiil adiga aad dhashay iyo gabar aad dhashay inay ii duceey inay ku xusuusanin baaba laga yaaba. Laakiin mu'min haddaata ilaahay wuxuu kuu sakhiray malaa'igtaaba kasii kala fadli badan, kuwa xamalatul carsh ayuu ilaahay xarshiga ilaahay kuwa xambaarsan buu ilaahay wuxuu u sakhiray inay adigaas ku duceeyaan habeen iyo maalin. Alladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ملائكة عرشك حمبارسن باي وحي ادعينا يان إله ضدك مؤمنين تؤدن بداف وإله عذاب الجحيم إله كبد بادي أيجا يعرورتو ذي انتي وناكسن أو مارت عرورتو ذي تربيض رعد مؤمنين إله كله ادعينا بداف. cid u dirsatay ma jir, annaga ma u dirsan, laakiin ilaahay baa sakhiray koonkan oo dhan. Marka waxaa loo abuuray insaankan in laga dhigo convenient uu noqdo, asagana uu xoogga saaro taacadii iyo cibaadada ilaahay. Kitaabkaas ilaahay baa marka dadkeenna soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan aan waxaa idinku nasiixaynayaa in la barto. Barashadiisa waxay u kala baxdaa shan qaybood. Qaybta koowaad, qur-aanku waa in la aamina. Qur-aanku horta inuu yahay baxal xal adduuniya mid aakhiro, waa adduuniya aakhiro oo isku heshay waay. Qofkii u arka qur-aanka keliya munaasabad iyo maaragtay qof hadduu dhinto iyo meher hadduu meel ka dhacay iyo maaragtay ka dhiga qofkaas qur-aanka xaqiisa ma siinin. Laakiin qur-aanka waa kitaabkii laga rabo qofka dariiqii ku ifin lahaa oo xaqii iyo maaragtay baatilka ku kala sheegi lahaa waay qur-aanka. Xaqa labaad oo qur-aanku nagu leeyahay kulligeenni waa in qur-aanka la akhriyaa. Akhrintiisa baa cibaado ah. Xifdigu waa shay, akhrintuna waa shay. Muslimiintoo dhan waxaa laga wada rabaa kitaabka inay akhriyaan, kulligood lagama wada rabo inay qur-aanka wada xifdiyaan. Dad xaafida waa in laga helaa laakiin waxaa qof kasta waajib ku ah risaaladii ilaahay u soo dejiyay inuu fahmo. Marka akhrinti huwa aladii bacatha fi lmayiina rasuula minhum yatluu calayhim, in tilaawadii la akhriyo oo qof kasto engagement qur-aanka maaragtay oo calaaqo la yeesho. Midda saddexaad waa in la fahmaa. Qofkii qur-aan akhriya oo aan qur-aanka fahmin oo aadaabtiisa fahmin wuxuu la mid yahay sidau qur-aanka sheegay dameer kitaab lagu raray, kutub lagu raray buu la mid yahay. Kamathali lxumaari yaxmilu asfaaran, waxaa laga rabaa marka xaqii saddexaad waa in la fahmaa. Xaqa afraad waa in lagu dhaqmaa. Xaqa shanaad waa in dadka lasii baraa. Intaas qofkii jamciyo wuxuu noqonayaa ummaddii Nebi Maxamed qofka ugu fiican, ugu sarreeya. Aayadahan hadda aan akhriyay, thumma awrathna alkitaaba aladiina astafayna min cibaadina, kitaabkan Nebi Maxamed baa nebiyada ugu sarreeya asagaa la siiyey. Kadib waxaa nebiga dhaxlay dadkii ilaahay addoommadiisa ka doortay. Yaa addoommadiisa laga doortay? Qof kastoo risaalada qur-aanka aaminsan, qofkiiba qur-aanka le qur-aan annaga 21st century aan ku jirna qur-aan baad ka hadlaysaa sheekho, maya qofkaas maba fahminba qur-aanka. Waxaan u baahannahay dad muslimiina waad nahay, alxamdulilah, islaamnimadii waa ku dhalanay ilaahay, laakiin waa ku dhashay iyo qof kasto islaamnimadu wuu ku dhashay. Waxaana la ka rabaa keliya inaan qur-aanka risaalada ilaahay aan fahanno, markaas waxaan noqonaynaa annaga naftirkeenna dad fiican. Wixii aan soo saarano marka waxay noqonayaan dad barakaysan. Laakiin haddii annaga calaaqadii annaga iyo qur-aanka noo dhexaysaba ay tahay calaaqo 50-50, wax nafla meesha kama soo baxayaan. Marka maalmahan aan ku jirno in laga wada faa'iidaysto mashruucan khayriga ah loogu talagalay dad masaakiina oo dadkeenni Soomaaliyeed oo maanta insaanki waad maqashay hadda qur-aanka siduu uga hadlay. Insaankaas in ma arta meel lagu daaweeyo, ilaan asaga haddii la daaweeyo cibaadaysanaya soo maaha. Waxyaabaha dadka hadda u arkayaan waxaa ka mid ah kan hala sameeyo. Maanta waxaa waajib nagu ah inaan laba masalo Soomaaliya hadda muslimiin oo dhan haddaan nahay inaan xoogga saarno: tacliinta iyo caafimaadka. Qofka waxbaran lahaa waa inaad meeshii lagu daaweyn lahaana waa in loo diyaariya.
مشروع عمرك ومشروع أذوين أو أباهن دتك الصومال ده أباهنيهن جعوين اللي جيسته قفكي أن مارك تي دتك كلنا لوسي شيءه أوكي هذا وحان أن عزوم هي وكسلوين هي أمباشتور أحمد عيسى عود أحمد وأمباشتور أنت علنا هاي وحان أمباشتور أحمد وحا وأقول سيجيس ديبي سبتمبر تدوي طبعاً كذي لبكوني إيوه شن لبكوني شن طبعاً وحول ديبي برئيسنا أوباما تاريخ جرو قابن وأمباشتور أحمد أمباشتور أحمد ما سرست قريب وهايستا وكسب بي يعني مملكة peace and security in Africa and at Sababa Institute for peace and security studies مددرنا وحكسو شقيه صوماليا وحاول شقيه وهو ها chief of staff prime minister هذه هو رئيس صوماليا قارهان وقتي حسن أبشر فارح أمبستور وحكلو كسو شقيه وطن السودان United Nations peacekeeping mission مددر وطمس أنا كبلن وحكسو شقيه أبيي كدولو هي دارفور مركا وحان إن قاعد صنع هي أنا أمبستور كسول ويسان صعب كان وطنطان. أنت أنا دور كلمة ذات كلهن مناسبة دان وحان شعلان لها أنا جو كهذا يا مجا دولة الصومالية يا مجا وزارة الرمها دبده أنا جو أن مثله إنه فاتح هذا مره ودعينه وزير مدرّرها وزير كريمها دبّدة ودوانته خوجيريو دي سان دييغو عبد الرحمن كان برينا مسلمين بينه فاتح هذا مره أنت إنه كده الحين بنمرين يا دقيقة هلا أمسو مركا فاتح هذا إنه آخرينا waxaan rajaynaynaa Cabdiraxmaan iyo muslimiinta kale oo dhintay in Ilaahay u naxariisto oo u dambi dhaafo aniga sharaf bay ii tahay inaan caawo munaasabadan fiican idan kala soo qayb galo waxaan ugu mahadnaqayaa diiriye maxamed siyaad barre oo isagu ahaa ninka ee sheegay in munaasabadan jirto iguna marti qaaday waxaan kala u mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdisalaan Garjeex oo soo dhaweeyay amaanayna ka badbaadiyay amaanteeda marka ayga soo caadi qofkii ku amaanayna oo mahadnaqdi saaxiib aan nahay that's why waxaan rabaa inaan waxaan kala ku faraxsanahay munaasabad quruxdan ay isu bedeshay iyaduna waxay muujinaysaa inay tahay wax khair qaba saaxiib badan ayaan ku arkay oo ah dadka bulshadeena ugu horeeyay insha Allah bulshadeena dhan waa horeysa laakiin dad masuuliyiina aqoonyahankii siyaasiyiin nimaa wasiir ahaan jiray dad ahaan jiray diblomaasiyiin dad ah academics oo professoro madax kaleeto oo hay'adaha adduunka ka soo shaqeeyay marka waxay muujinaysaa mujtamaaceenu inaynu resources inaynu tayo iyo tabarran leelahay waxa meesha jooga safiiro horeeto oo aniga iga horeeyaan soo dhaweyn iyo qaar kood meel fog ka yimaadeen sida safiir maxalli ah Cabdi Kariim oo kaleeto ilaa iyo waxay kasoo lugeeyay waxaan ka wada yaani kasoo socdaalay marka taasina sharaf bay tahay waxaan rabaa inaan idin ku dheeraan mayo waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo dhiirigelin daraadeed munaasabadan muhiimadda ay leedahay iyo sababta ay tahay inaan u taageero
sidiisa adduunku wuxuu ku horumaraa ummaduhu ku horumaraan institutions ku dhismaan dadku adeegyada ku xoojistaan maaha kaliya shaqo dowladeed ama hawl dowladdu qabato ummadaha horumaday dhan oo ay ka mid yihiin waddankan aynu joogno hay'adahooda ugu caansan ka mid yihiin isbitaalada jaamacadaha iyo wixii soo raaca waxaa lagu sameeyay waxaynu dhihi karo voluntary work ama maaragtay charitable foundations oo af soomaaliga malaha noqon karto yacni iska wax u qabsho ama dadka oo iyagu isku tashada jaamacadaha waddankan ugu waaweyn aad maqasheen oo dhan dhowr qof oo isu tegay ayaa sameeyey iyagaa gaarsiiyey waddankan hormaynta marka taasi waa arrin ay tahay inaan isxusuusino middada kaleeto in dadku isku tashadaan oo ay khayrka taageeraan oo ay horumarkooda taageeraan oo ay noloshooda hormariyaan ka sokow faa'iidada iyagu uga dhalanaysa oo ay ka mid tahay dadkii oo caafimaad fiican hela hadday isbitaallo fiican samaystaan adeegyo caafimaad oo fiican hela mid waxbarasho hela hadday jaamacada samaystaan ka sokow waxa weeye waa wax khayr badani ku jiro sabab diimeed mid bani aadamnimo iyo mid soomaalinimo intaba way ku habboon tahay inaynu ka qayb galno taageerada dhismaha iyo socodsiinta isbitaalka garbahaar laga dhisayo waa mare waa waajib diini ah diintu waajib diini aanan dhihin waxa weeye sadaqada lala baxay oo isbitaal oo kale la gashado ilaahay wuu ka abaalmarinayaa culimadiina way joogaan waxay ka mid noqon kartaa xataa waxyaabaha ay muslimiintu yaqaaniin sadaqa jaariya oo hawshii aad gashatid ama deeqdii aad gashatid ama ha noqoto mid lacageed ama ha noqoto mid cilmi ama mid caqli ama mid dhiirigelin ama mid inaad siduu sheekhu sheegayay aad dadka gaarsiisid oo iyadana aad aba ajar ka helaysid waxay ku gaarsiin kartaa inaad ilaahay uu maaragtay sida qof muslim ahaan in ilaahay uu kugu dhowro ama uu khayr kugu siiyo iyo ajar waa arrin bani aadamnimada oo bani aadamku haddii xataa aadan wax kaleeto u gelaynin inaad isbitaal dad soomaaliyeed oo meel dad bani aadama meelay joogaan isbitaal in laga dhiso oo hooyo dhibaataysan ay ku hesho daryeel oo qof xanuunsan ku helo daryeel waa wax bani aadamka oo dhammi sameeyaan waddamada waddankan hadda aan joogno maraykanka wuxuu ka mid yahay kuwa ugu horeeya bixinta sadaqada adduunka individualiska yacni maraykanka per capita waxaan fiirinayay waxaas waxaan iska dhahooyo maaha maanta waxaan fiirinayay voluntary work iyo charitable work iyo sida loogu kala fiican yahay iyo sida loo bixiyo maraykanka canada iyo one of the reports waxay sheegayaan iyo new zealand waxay ka mid yihiin saddexda dal oo ugu horeeya per capita charitable work iyo deeqaha lagu bixiyo arrimaha maaragtay la xiriira kuwaanoo kaleeto taa kulaynta ummada marka bani aadamnimo ahaan waajib ayaa inoo ka saaran inaynu ka qayb galno camal kasta ama shaqo kasta oo qof bani aadama faa'iido u soo celinaysa iska daa dhulkeenni innaga iyo isbitaalka hadda maanta aan meesha u joognee xataa maraykanka aynu joogno haddii aynu aragno shaqo fiican oo ka socota waa inaynu ka qayb galno anigu sharaf bay ii tahay inaan ka mid ahaa anoo intaan ka yar oo kanada joogay dadkii ugu horreeyey oo ka qayb galay taageeradii ama wax ku taridii markii ugu horreysay waxaan u maleynayaa aan maraykanka reer canadan ahaan jiray aan ka qayb galo maaragtay maxaa yahay hadda charitable work ama
iska xuqabso wax lagu qabto lacagna lagu daro loona ololeeyo waxay ahayd jaamacad camuud oo jaamacadii ugu horeeyay maxalliga soomaaliya kuwa laga sameeyay intii burburku dhacay waxaan sidoo kale ka qayb galay isbitaalka adna loo yaqaano oo marwa adna ay waagaas u ololeynaysay noogu imaan jirtay kanada waxaan uga soo socdaali jiray magaalooyin kale si aan magaalo kale u tagno oo aanu maaragtay lacagna ugu bixino intay rabtaba ha yaraatee una taageero dadka u xusuusino maanta markii isbitaalkan la ii sheegay xaafadayada markaan u sheegay xaaskayga iyo hooyadeed iyo hooyaday iyo gabadheeda yartaa oo shanta sano jirta qof waliba wuxuu yidhi anigana waxbaan inaan tagana waa rabaa inaan wax ku darsadana waa rabaa marka waa ku farxay waxaan arkay spiritka bani aadamnimadu ay tahay wixii khayr oo fiican in wax lagu darsado waxaan hadda u yeeraynaa cabdicasiis maaxay waa nim aad wada taqaanaan waxaadna ku wada taqaanaan wanaagiisa iyo wuxuu qabto uma baahna xataa inaan sharaxo laakiin waxaan inii sheegayaa maaxay waxa weeye directorka iyo aasaasihii Somali American Health Care Foundation SOMCARE taariikhdiisa aqooneedna waxay lug leedahay clinical psychology and public health oo ah University of Minnesota SOMCARE hadda waxay ka shaqeynaysaa mashaariic cusub oo ah daawo sidii lagu gaarsiin lahaa dalkii soo dhow thank you so much assalaamu calaykum waraxmatullah okay waxaan la dadku asoomiin xogaa waa waxa farxad weyn ii ah inaan xafladan ka soo qayb galo ilaahay subxaanahu wa ta'ala u talagalay ayaa waxaan filay halkeen dhamaanteen isku keenay and everything in wax kasto la sameeynaa wuxuu leedahay reasonkeeda leedahay iyo maalinteeda leedahay markii xafladan intaan ka hadlin gudeed waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka soo qaban qaabiye xafladan heerkan leeg oo intaan qofood isku keenay iyo dadka aqbalay oo ogolaaday inay yimaadaan xafladan oo kale dadka Ilaahay jecel yahay ayaa meesha qeyrka leh ayuu geeyaa oo macnaha ay ka mid noqdaan nasiib wanaag caawa waxaa joogo dad marti safiirka Soomaaliya joogo wasiirada hore Soomaaliya joogo maxaa la dhahayay dad badan oo friend house joogo halkan ku arkayo sharaf weyn ii tahay marka inaan caawa qayb ka noqdo arrimahan humanitarianka markaad wax bilaabaysid laba shay aad wax ku bilaabaysa ama maseer uduul aad naqanaysaayo ama male uduul aad naqanaysaa maseer uduul waxaa laga yaabaa xasan baawurku wato waa cad yahay baawurkaas inaan gato ilaa tiraadid ama inaad tiraahdo waxaanan samayn doonaa ilaahay waxay u gari doonaa wax badan ay noqon doonaan ku hami grace qof kasta markuu wax bilaabayo mission bilaabayo wuxuu ku bilaabaa marka hore in integrity-giisa iyo daacadnimadiisa iyo horumarkiisa in wixii ay noqdaan wax legitimate ah qofka bini'aadamka Soomaalida ay arki karaan marka gabdhaha markay bilaabayeen barnaamijkan Gedo Relief Foundation oo ay ka bilaabeen inay kariyaan qaarkood sambuus ka duwan guryahooda hawshan quruxda badan lehna waxaa ay ka bilaabatay saddex gabdhood oo timecode geliyay inay dhisaan isbitaalkaas quruxda badan leh waagii hore waxaa la yaabaa qofkii gabar u dhalatay oo la dhihi jiray walaahi gabar ku dhalatay sanadkan waa hadda la joogo waagii hore hadda xilligan la joogo markii gabar ku dhalatay inaad ku faantid oo rag qaarkood ka fiicnaato ay ka wanaagsanaato markii ay gabdhaha bilaabayeen ayay la soo xiriireen waxay dhaheen barnaamijkan aan bilaabaynaa qayb ka noqon waxaan iray ilaa aan laga dhiso isbitaalkaas qayb aan ka noqonayaa ilaa la ka dhammaado nasiib wanaag caawa isbitaalka caawa hadda dadka joogo abaarihi markay dhaceen dad badanaa lagu daaweeyay caruur wax jiran caruur soo shubmeen biyo ku soo shubmeen ayaa lagu soo daaweeyay qofkii
مسير دولك أو نجاح رأو حدا هندت كنا لب الله وقاركود هرين تايم ليه هنقارك دتك نيدو نعكسن أو بناء ذي ماذا هيومانيتيريام كفهم سن ويقولوا جرن قفكو بناء ذي كله بالشيء أي عدد بس عتمد وحن كوشي جاي يمد وح في عن كوشي جاي كون حن كوشي جاي يقول له العكس اسم ليه بكرت صدق هذا سكداف يا أخي مال جينا كاسن بعمر جيم قادر ربنا يقال كله كلو يقول له ليه بكرته just you can do it مركا dadka badankooda marka wax ugu tagtay waxa la ay ku leeyeen qaar kood wax geey wada gobolkee wada ya cunaya ya gobolkee magaalade marka waxa soo dhan in laga baxo oo la fiiriyo qof kastaba dhibaatooyinka wadanka taala heerkee la eegtaa inta la fiiriyo la yiraahdo caawa qof iga farxad badan maala maxaa jira dhe maalinta bilaabmaysay koowanka ahaay caawa dad islaameed masakiin ah oo aniga aan oqoonin aan lagu daaweynay ajirkaasna waxaan ku leeyahay adigana caawa ajirkaas waxa ku leeyahay marka gabdhaha markay bilaabeen asil haashi iyo canab iyo deeqi in waxaan dhaawad in la kama haray hooshan ilaa ay ka dhamaato nasiibunaag in waxaan fundraise ku sameeyay Ohio waxaan fundraise ku sameeyay London waxaan fundraise ku sameeyay Seattle waxaan fundraise ku sameeyay maxaa la dhahay Kenya in intaas waxa ku sameeyay Columbus markaan tagno waxaan noo imaaday in Prime Minister hore Soomaali Abdulwali iyo waxaan noo imaaday current president of Somalia Mr. Farmaajo in oo kasoo qayb galay runtii in dhirigelinta iyada dilada qofka binaadanka marka habeenka sabeenada kamid waxaan yar weydiiyey Farmaajo waxaan dhahay meel kasto aan tagaayo in ay la tagtaan jacalaan wuxuu yiraahdo kula tagaa diyaaran ku ah marka caaw marka halka ka tagtiin every one of you lacagta dhiibto waxa ka sii qiimo badan ina ku invite gareysid one person oo adiga u jeceshahay I think adiga waxa leedahay 10 adiga kale waxa leedahay 10 adiga waxa leedahay 10 waxa tiraa dhig kartaa 10keen qofood saaxiibaday ayaan masuul ka ah hada qaar ko dadana qaan haddii waxay keenay tikidhay keenay soo iibiyeen tikidhada soo iibiyeen ajirka ugu sugan iyo time ka ay galiyeen time ka saabtooda ku soo qaadeen you cannot imagine macnaa qofki binaadana humanitarian oo nafsad binaadana wax dareento ayaa dareemi karo hal shan soo gabagabeynaa marka in hoosh aan bilaawnay oo ka bilaawnay gabdhii bilaabeen ay bilaabeen in long time ago ay ka bilaabeen sambuus gadaana siili iyo canab iyo deeqi maxamed siyaad baray ay bilaabeen caaw waxaa waa isbitaalka dadka lagu daaweynayo oo lagu waxeynaa oo in oo ka benefit gareynayo marka qof kasto yimaado oo aniga ila yimaado dhaho waxaanan u baahanahay waxaan jeclaan inaan wax la qabto gobol kasta ahaado cid kasta ka soo jeedo qabiil kasta ka soo jeedo waxaan ugu jecelnahay qofka Soomaaliga intii ugu horeysay 5 minute ugu horeysay wuxuu jecel yahay inuu ogaado qabiilka aad tahay inuu ogaado wax kasta uu ka jecel yahay time ka la kulanta hay iyo warna fiican qeyr adiga marka hadalkaadu garan waay markaas ku leeyahay gobolkee ku dhalatay marka in sidaas aan u jecelnahay bliis waxaan ka codsanaa inaan u jecelnaano dadnimadeena iyo walaalnimadeena iyo Soomaalinimadeena iyo in qof binaadan wax la siin karo sadaqa la siin karo wax la dhiibi karo in hooyo kamid hooyadan ayaan qisadaan waxa rabaa inaan la sheego hooyo kamid hooyadan soo waday marka in diyaarad intan saarneen ayo dhib badan kala kulan soo qaadisteeda laba cunugo isku dhiganayeen 2010 marka dhib badan kala kulan jidkan intan saarneen diyaarad intan saarneen private flight aan soo qaadnay aan wax u jeeyay ilaahay wuu fudeyay marka diyaaradna kor saaray 40,000 feet diyaaradii raahay ayaan waxaan weydiiyay wax ku dhibbadnaa waxa ay ahayd waxa tii labada cunugood isku dhiganaan dhala waxa ay ga dhibbadnaa tiray inaan ogaado waxa aniga aan dhali doono time kaas inaan isku dayo inaan ogaado marka aniga aan dhalana aan u dacwoodo ilaahay u dacwoodo markay surgery laga saaray labada cunugood isku dhigan laga soo bixiyay ay ilaahay u dacwooto waxa tii ku aan isisee ka qeyr badan ilaahay isee ilaahay muxuu qadaray markaan keenay meey clinic oo lagu daaweeyay meey clinic la cabar in ayaa labada cunug la kala qalay mid aan noolaatay mid aan dhimatay marka midkan soo duugnay arbaca amal soo duugnay qamista waxa dhashay laba cunug ay dhashay oo healthy two babies oo Hassan iyo Hussein marka ilaahay wuxuu yiri I can give you this and then I can give you this marka nimada ilaahay way farabadantaa 10 oo ugu badan 10 maalmood ee adduunka ugu qeyr ka badan aan ku jirnaa qayb ka ahada barnaamijkan sadaqadiina habadnaato waxaan mahad gaar u celinayaa dhammaan dadka soo shaqeeyay xafladan waxaan mahad gaar u celinayaa dadka dhammaan ugu ay maaday waqtigooda soo horay
gabagabadii waxaan rabaa inaan dhaho each person of you hadan kocodsana message care inaa ahaatidood qaadid qof adiga the best friend kaaga inaad $20 kasoo qaadi adiga kaliya inaad representative aad ahaanin marka taas waxay dhalaysaa mira dhalay naqanaysaa baahida jirta marka waxay waaye intaad arkaysaan intaadan arkeyna ka badan hadda gobolada qaarkood waxaa jirta meelo aanan dadku dumarka wax ku dhali karin meelo waxaa jirta oo aanay haysan isbitaal ay ku dhalaan oo qaarkood inta la sii wado jidka loo sii wado ay isku umul baxaan ay ku umul raacdaan marka waxaan ka codsan lahay Starbucks waa $10 waaye maalintii $5 laga sameeyo wax la sameeyo insha allahu tacaala jazakallahu khair assalaamu calaykum waraxmatullah maxay waa mahadsan yahay haddana waxa aan u yeerahayaa oo soo dhaweynahayaa Ibrahim Sheikh Ahmed Ibrahim waxa uu ka mid yahay degaankeena dadka aad ka mid ka ah muddo dheer deganaa waxa uu aqoontiisu ay tahay economics and master of public and international affairs Ibrahim wuxuu ka shaqeeyay governmentiga Fairfax County muddo dheer oo 18 sano ah Ibrahim wuxuu xusuusta maqan 20 sano ka hor dal markaan Virginia soo degay waxaan kuugu imid xafiiska masajidka hortiisa ahaa waxaan raadinahay tababar information baad siisay tababarkiina waad igu qortay maantana waxaan ahay productive ha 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 marka waxa weeyaan Ibrahim wuxuu hadda ka yahay technical advisor civil society capacity development project oo United States Department of State ay fund gareyso waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka sacab yaran xoogaa hal nabad Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa mahadsantihiin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Washington inay waxigeeda degan iyo ku gobolada kale nooga yimid safiirkeena Ahmed Marwadi Sahara safiiradeena Tar Groobey wasiiradeena hore dhamaantiin habeen wanaagsan. Waxaan ka imid Soomaaliya oo aan muddo ka soo shaqeeyay. Wixidan ogeyn ma idin sheegayo laakiin waxaan rabaa inaan idin soo xusuusiyo aniga aan soo arko idin raado ana soo tilmaamay inaan xusuusataan gobolada ka soo shaqeeyay isbitaaladu aad u liitaan ama ma jiraan isbitaalo dumarku markii ay delivery-ga ku daahan gaari dameer la soo saara ama baabuur yar oo aan awood lahayn sida magaalada ugu dhow ee isbitaalka leh loo geeyo intooda badan dariiqay ku umul raacdaan marka la geeyo isbitaalka ay tiigsanayeen dhaqtar ma joogo umulasa kale inta joogto oo aan tababar fiican haysan waxaan rabaa inaan soo xusuusiyo fadlan waxaa jira life expectancy-ga Mareykanka iyo Kanada noo dhow labaduba waa laba waddan oo horumaray haddana Kanada ilaa 5-6 sano ay ka badan tahay life expectancy-ga Mareykanka maxaa ugu wacan Kanada waxaa ka jira prevention ka hortag ah jira qofka markii uu xanuun yar iska dareemo isbitaalku tagi karaa isoo aan kool walayn copayga Mareykanka laakiin waxaa kal walaysaa copay markaa tagtid markii ilaa aad soo dhacdo isbitaalka tagi mayst ka waran hadii aan la heysan intaasba waxaan qiyaasayaa 80% dadkiina maanta meesha jooga inaad leedihin health insurance haddii aadan lahayn health insurance waxaad ku kalsoon tahay markaad xanuunsato inaad emergency room ka tagi karto lacagta lagu yeeshay la tacaashada doonto laakiin dhibka ku hayo waa laga qaadi haddii taadi is soo gelin Soomaaliya haddii xitaa isbitaal uu jiro dhaqanka wuxuu yahay waxaa soo goosanaysaa warqad lagu arko marka hore waxaad bixinaysaa 500 oo shilin 200 oo shilin hadba meesha sida ay tahay haddii aadan lacagtaas bixin karin ma lagu arkaayo marka lagu arkana waxaa lagu diri doonaa sheybaar ama waxyaabo kale kala duwan markaas waxaa laga rabaa lacag aad u fara badan caafimaadka Soomaali maanta aad iyo aad u liita
waxa inoo raaca dadka inta badan dhinta Soomaaliya iyagoo fayow ah dhaawac gaara dhig baxay u dhintaan maxay isbitaalka ma gaari karaan hadii ay gaaraan isbaara ka horeysa markay tagaana waxa laga yaabaa in hadii la daweyn dhibaato waxaan haysan naga reebtay faceen hadii Soomaali aanahay intaan halka imanaan waxaan fiiriyay infant mortality ga Soomaaliya marka loo barbardhigo dawladaha kale ee liita ee faqiirka ah Soomaalida waxaa la yiri 1932 yaa waxay dhintaan intaysan 5 sano gaarin 6 ulaab yaanu ka badanahay dawladaha kale liita waxaanu la simanahay South Sudan oo ambassador-keenu ka soo shaqeeyay dawladaha deriskana ah Ethiopia Kenya Zimbabwe oo kale oo aad u liidata yaanu ka sii liidana maxaa inoogu wacan isbitaalo badan ma lihin waxbana isma qabanno marka waxaad ku dhiirigelinayaa dibka maanta jira sidii looga kaaftoomi lahaa in dhammaanteen aan wax ka qabanno waajib ina saarana inay tahay aan ogaano waxaa jirta hadii maanta aan ururino kaba soo qaad $10,000 hadii caawa aan ururino waxa ay toomar ka qiimo badan tahay USAID oo bixisay $1,000,000 sababtan aan idiin sheego aad aan u la yaabay sababtan hadii maanta NGO ay lacag bixiyaan in isbitaal lagu taageero ama iskool lagu taageero ama project lagu sameeyo cid kasta oo lacagtaas soo marto waxay rabaan inay wax ka qaataan waxaa laga yaabaa hawshii in lagu qabto 110 ama ka yar hadii saliira lacagti waxa soo dirtay Soomaali ama reer Hebel soo diray ama baladkaas laga soo diray in waxaan lagu qabto you can be sure 100% lacagtaas sababta loo diray ay ku fuli marka waxaan rabaa inaad ogaataan lacagtan aad bixinaysaan waa ka qiimo badan tahay waa ka wax ku ol badan tahay lacagaha NGO ay bixiyaan ama dawladda Mareykanka ay bixiso ama cid kale ay bixiso marka ogow lacagtaada inay meel dheer gaareyso dad fara badanna ay caawinayso Ibrahim waa mahadsan tahay anagu eegayna waqtiga ayaan waxaan rabnaa barnaamijyadeena inaan degdeg u suubsanno waxaan soo dhaweynayaa Dr. Maxamed Cabdinuur Maxamed Cabdinuur waa nin la yaqaano waa oday Soomaaliyeed waa sheekheenni weeye Dr. Maxamuud waxa uu PhD-diisa qaatay 1977-kii jaamacadda la yiraahdo University of Massachusetts wuxuu aad ugu takhasusay cilmiga la yiraahdo plant breeding 1977-kii Dr. Maxamuud wuxuu ahaa director-ka iyo cilmi baaraha agronomist ah oo meeshii loo yaqaanay Central Agricultural Research Station Afgooyo ku ool jiray wuxuu ahaa dean and associate professor oo agronomy and plant breeding faculty of agriculture jaamacadda Soomaalida wuxuu ahaa sidoo kale to dean ayuu muddo ka ahaa faculty-ga cilmiga daaweynta xoolaha ee 1980-kii iyo 1990-kii wuxuu ahaa wasiir ku xigeenka beeraha sidoo kale wuxuu ahaa yaani associate professor oo agronomy and plant breeding oo jaamacadda Soomaalida 1991-kii ilaa 2008-kii professor maxamuud wuxuu ahaa consultant ayuu wuxuu ahaa Islamic Development Bank and World Bank 2014-kiina wuxuu Dr. Maxamuud ahaa la taliyaha xagga beeraha ee wasaaradda beeraha ee Soomaaliya wuxuu ahaa advisorna wuxuu ahaa wasaaradda environment iyo prime minister ka Soomaaliya Dr. Maxamuud ma soo koobi karno taariikhdiisa iyo wuxuu soo qabtay laakiin waa soo dhaweynayna Bismillaahir Rahmaanir Rahiim wa salaatu wa salaamu ala sayyidil mursaliin aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan arko intano walaala
Soomaaliya ay isugu yimaadaan inay gacan ka geystaan baahi ummadeenu qabto. Ilaahayna barakeeyo. Mowduuc aan ka hadlayo Ingiriis aan ku soo qoray laakiin Soomaaliya aan ku sheegayaa, waxaan ahay dadkii muxuu ahaa cadan ku koray markii dambena Mareykan yimi Soomaaliya waqti yar baan joogay, af Soomaaligaygu sidaa uma fiicna. Ka eegday cusbitaalka waxaa lagu magacaabayaa Maxamed Siyaad Barre, soo ma? Marka maxaa loogu magacaabayaa? Waa wixii uu qabtay, soo sidaas maaha. Hadda waxyaalaha beeraheena dib u dhigay waxaa ka mid ah waqtigii jiilaalka kanaaladii dib looma qodayo, diigooyinkii lama ribeer garaynayo, sidaasaa waraabkii dhulkii waraab muxuu ahaa. Yacni nin ardadayda aan weydiiyey maxaa beri abaari dhacday, waxaan yidhi dhulkii waraabku jirijiray maxaa dadku ugu dhinteen, wuxuu yidhi 115 intii la waraabin jiray dhulka ayaa hadda waraab hela. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay dadkeenna diyaasbaraha ah in dib u dhiskii waddankeenna aynu qayb ka qaadanno. Waxyaalaha ugu muhiimsanna waa caafimaadka iyo tacliinta. Marka waxaan idinka codsanayaa inaa caawa wixii dadaal aad u geli kartaan aad u gashaan si cusbitaalka loo qalabeeyo loogana shaqaysiiyo. Sida laydiin sheegay cusbitaalkii waa dhisan yahay, waana mahadsan tihiin. Waxaan u yeerahayaa Zahra Mire oo ah gabar gabaya ah oo ah activista ah kana shaqaysa iskoolka la yidhaahdo Westerfield City Schools oo Columbus. Zahra Mire, soo dhowo. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aaway waxaa maasha allah sharaf noo ah inaa xafladdan lagu soo beegay hameen barakeysan oo lagu jiro 10 ayaamood ugu fadliga badnaa ilaahay ayaamiisa. Aaw, qof walbana waxaan filayaa sadaqadu la baxo oo jijibaarmi doonta haddii ilaahay yiraahdo. Mideeda kale Soomaali waxay tiraahdaa meelaha u baahan hadal wax kuma taro. Aaw, haddii qof walba qudbeeyo oo wax sheego miyibada meesha loo idin lacag la arusheeheen. Hadaha waxaan rabay inay marayso sheekadu iyadoo 1000 soo gudubto 500 soo gudubtay, hadda baanaan ka harin 200 la yiraahdo. Laakiin hadda dardii saacadu ku dhamaato, qof walbaba asagoo wax maarta sheegahay waxba ma tarayso. Runtii sadaqadana waan ognahay, aawo sheekadeeda ma la geli karo, ma la dhammayn karo. Waa waxyaalaha qofka bini'aadamka ilaahay cimriga ugu dheereeyo, waa waxyaalaha qofka bini'aadamka dhibaato ku soo socota ilaahay ugu celiyo. Midda kale, qofkii raba inuusan dhimanino waxaa la yidhi weli soo waa la arkay cibaadooyinka kale qof sameynayo dhinta, qof xajinayo dhinta, qof tukanayo dhinta, qof soomanayo dhinta, weli lama arkin qof sadaqa bixinayo dhinta. Marka the more you believe, so waana ogaatiin taasna dilaan. Sadaqaduna runtii wax badan ayaa nolooga sheega. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri kiina jirin ku daaweeyo qofka cudurisa la bixin waayo xataa sadaqadu wax daaweey ka midta. Hal sheeko oo yar oo sadaqo ku saabsan baan la qaybsanayaa oo qofkii ay ku dhacday life iigu sheegay. Waqtigii Soomaaliya la joogay, wiil ku jiray ilmihii kacaanku la fool ka soo horjeeday, meeshaas qofba qofka ku xog badan xabagta goosan jiray, mid ka weyn baa isaga xoogaa sunuudo inuu ka qaato damaan. Markuu diidan rabaaxadu ku dhuftay dhegta dilaacday, dhegta dilaacay dilaacday heer wixii gaaray daraam ku dilaacay oo loo waayay daawo. Wiilkii chance buu helay inuu Talyaani ku tago, daraamka dilaaca lagu yiri. Kanada uu tagay, daraamka dilaaca lagu yiri. Mareykan buu yimid, daraamka dilaaca waxba kama qaban karnaa la yiri. Waa uu la nidiifin jiray kaliya. Maalinkii dambe aabihiisa Soomaaliya jooga wuxuu u sheegay nin dhiban oo jiran oo tabcaan ah oo cudurkan baabasiirka dhanto ku dhacay, aada u dhiban,
lacag buu u diray, wuu soo qaaday, Nairobi buu keenay, waa la daweeyey, wuu fiicnaaday. Aabihii iyo wiil ninkii la daweeyey isla socda baa wiilka aabihii soo wacay. Markaas wuxuu ku yiri, wiilkaagii miyaa la hadlaysa? Haa buu yiri, iidhii buu yiri. Wuxuu ku yiri, adeero waxa ay qabtay kolay Ilaahay baa asxaankeeda ku siinaya, laakiin waan kuu ducaynayaaye wax dhib oo ku hayo u niyeyso. Wiilka mala hadduu maalinka dhihilaa jannada igu ducay uu gelaa, sababtoo ah wuxuu waxaa dhibay dhegtaas. Waxaan iri buu yiri, ii ducee waan niyadda waa gashaday. Subaxdii waxaan soo toosay labadii dhegood isku mid ah. Dhakhtarkaygii baan u tegay buu yiri. Wuxuu yiri buu yiri, beeshanka faylkaan iska leh adiga maaha, waa dhegtaan weligaaba lagaama qaban. Ilaa ay dhiigeygii la fiiriyay masawirkay. Waxaad garan kartaa marka sadaqada markaad bixiso, Ilaahay dirta u bixiso, Ilaahay adna dhibaato badan buu kaaga faydiya. Waa bixinaa wax Soomaali haddaan hay, maasha Allah aad baan u bixinaa, laakiin hal waxbaa naga maqan, uma niyeysano waxna dhibay, waa iska bixinaa. Wuxuuna haddaysan niyo lahayn, ina maclumaal biniyaad weyna maalkurimaanawa xoogaa connectionkii baa lumay, inkastoo Ilaahay waxba uusan kaa diyacin. Laakiin haddana markaad wax bixinayso, kolay bil walba lacagaan diraynaaye, u niyeyso wiilka xoogaa dhagaadkaaday, odaga xoogaa aad camalkiisa bixin weyday, oday haddaata islaanta xoogaa kheyrada badan, marka way daaweynaysaa haddiibana. Laakiin haddaan ta iska bixino ana meel u niyeysan, sadaqadii waa helaynaa, laakiin dawadii xoogaa maqnaanaysa. Middeeda kale dadku way isxantaa, waxaa la yidhi duunyana waa xaabdaaq, dadna waa xandaaq. Waxaan dhahnaa Virginia waxaa degan haraadigii dowladdii hore, dad aqoon leh oo reer magaal ah, laakiin he bakhayliin ah. Marka igala raali ahaada anagu reer baadiyaan ahaayaan ka imin, laakiin wax waa bixinaa. Marka balcaa waan garan doonaa inaa reer baadiyu idinka fiican yahay iyina adigu fiicantihiin. Anaga sadaqadeena waxaa laga bilaabaa, haye yaa shan ku bixinaya sidii wiilkaa daaya khayr la siiyay, tobanka ku bilaaboo kale, shan kun, afar kun, lix kun, midda kale halkalaa jirta. Dadku markay meelahaan kala joogaan wax lagu yaboohayo waa emotional, igu qor buu ku leeyahay. Guriga markuu tago adeer sheegdaa yaa ka celinaya, horta daay ma waalnayn, dayn baa lagu leeyahayo, kanaal rabayo hebel baaba darane dhub lacagaha lagu yaboo boqolkiiba soddon baa soo xarooda, toddobaadka kale ma soo laabato. Waa ninka odagaa baa naga shaqaysanaya. Marka qof walba caa waxa kaa codsanaya, wixii aad bixiso la soo degdegow. Hana hadduu sheydaan ku bedelan waxa tilaabay dhaaf, waxaan waa ku yabaay, ma daynaaye intaas aad ka codsanaya. Hadal bar uma baah, laakiin inta aan idiin sheegay oo wax yar buraanbur, maadaama liir sugaan bay taqaan dadku, sugaanta wax loogu sheegay ku fiican yihiin. Ducadu waa soo duxdaa waana lagu dagaa, waxaad kaga doogataa meelan daal lahayn, sida daruurto kale ay kugu soo daadaa. Ee Ilaahow daayim ducadeenna naga ajiib. Ducooyinka meesha caawa laga tirindo Ilaahay inuu ajiibwey. Xooluhu bixinteenna waa ku bulaalayaan, oo badashiyo waxay helaan barakiyo wanaag, midkeenna bukaana waa ku buskoonaya, cunuga bood booday baariibu ku noqonaya, iniinku caruura buu ku dhalahayaa, odaygu reerku ikhyaar buu ka noqonayaa, dhammaantiin wada baxsho barakada helhelaa. Ciniin haddiina aqoon qofkaan waxba dhalil baa dhahaa ciniin. Ciniinku hadduu sadaqa la buxiyo Ilaahay owlaad buu siinayaa isagana, odaga xoogaa dhagaada ikhyaar buu noqonayaa, cunuga boodbooday isaguna baari buu noqonaya. Marka caawa wax baa loo niyeysa meelaha, qof walba wax ku dhibi adiga oge. Xabadan kale reer Virginia askale, gacalka reer Virginia maanta soo gurmada, geyiga Soomaaliyeed gurmaskiisa gala, ganiga wada dhiiba oo gacantiina fura, ana lagu laambar yahay naaya guusha hela, geerida dabadeedna gala janna aan go'ayn, ee aamiin dahaynu eebba naga aqbalo. Waxaa idin leeyahay
ilaahay subxaanahu wa ta'ala ducadeena ha ajiibo meeshaan ka tabin allah naga tiiriyo programkan caawa oo nimid kimir dhalaalaha ka dhigo gabdhii walaalayna saddexda ahaan khayr allah siiyo sababta hadii qof walba intaas oo kala sameyn lahaa wadankoona waa dhismi lahaa waxaan noogaatin wadan barwaaqaan haysana maanta qurbo waa nimid wadankeena baraf male qabow male kulayl male hurricane male torneedo male balaa dhacaysa male laakiin waxa ka maqan leadershipki haddana waa helaan filayaa hala hala kaalmeeyo qof walba oo wadanka macaankiisa waadaga hadda waxa arkay qof kasto taga wuxuu kulay xeebta liidan tagay xeebta awl mala jirmiya arsan hadaan ogaanay xeebta macaankeeda fiicnaanteeda qofka binaadanka waxa uu haysto ma ogaad ilaa uu waayo marka waxaan leeyahay waxa bixisan oo khair qaba lahayn siyo programkan kimir dhalalaha ka dhigo ducadeena maqbuula allah ka dhigo ma fiicna xalaal allah ka dhigo makaankeena janna allah ka dhigo amalkeena saalix allah ka dhigo awlaadeena saciid allah ka dhigo sayaasheena baari allah ka dhigo gabdheena saalixaad allah ka dhigo guriyeena kuwa diinta sheegan looga dhaqmo allah ka dhigo meeshaan ka tabeen allah naga tiiriyo ki jiraa allah caafiyo ki dhinta allah u naxariisto soomaalida qalbigeeda allah isu furo qabiilka allah ka saar kaasana kala dilay qabiilka inaan u adeeg salaad taaraf ilaahay sheega allah noo kaso ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka bariinaa saano kale wadankeen iyo nabad intaan ugu noqonayna ku sheekaysano ku raaxaysano waqtigii iyo maxaan ku raadaa wanaagiina waa noo socdaa qof walba oo wax bixi balaad cirka jidha allah naga raaro midda dhulka allah naga radeeyo midda hore jidha allah naga horsho midda gadaal allah naga reebo midda geesaha allah naga riixo dhax ku bar allah naga dhigo assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Fawziye soo dhaw Fawziye Ciise waa gabar aad u fiican een waxa kale oo ah muddo dheer ayay waxay ahayd ganacsato small business keda een haddana waxa weeyaan waxay maamulo ka tahay Fawziye Foundation soo dhaw waan ku faraxsanahay inaad nala qaybsato maan Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Aan markii ugu horeysa waxaan mahad u celinayaa Ilaahay. Markii labaad waxaan mahad u celinayaa dadka igu soo casuumay inaan halkan ka hadlo. Aan lagu taakuleeyay isbitaal lagu magac daray aan President General Maxamed Siyaad Barre. Markaa aan anigu waxaan dadkii aan ku hana qaaday aan dowladda Maxamed Siyaad Barre markaan dadku u faanayaan quality ugu fiican aan shaqto waxa weeye systemku wuxuu baray waxa kamid ahaa iska xuq qabso aan waxay tiraahdaa hooyada haddii iyadoo isteen dhex jira markay ka shaqeynayso jikada hooy iska daam kama dhigi karto walka waxay tiraahdaa waar meeso wara ka haro baad maxamed siyaad oran jiray marka waxa weeye aan mahmaahda kale aan isticmaalana waxa weeye markii la arko qof family member on dadkii taagrada ka qayb galeenin waxay tiraahdaa dadkaaga dhinac ka raac marka aan aad iyo aad baan ugu faanaa ugu faraxsanahay inaan waqtigaana soo koray aan wixii aan ka soo bareenna hadda ilaa hadaan isticmaalno isagana Ilaahay ha u naxariisto isbitaalka loogu magac daray dadku ugu magac darayna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa aan taas waa hor u dhac aan talabaad aan waxa aan maleey maqliya waxa la igu dhahay inaan ka hadlo importance-ga ay leedahay health initiative ama in xarumo caafimaad la sameeyo in activity caafimaad laga sameeyo dhulkeena waxa weeye importance-ga ay leedahay in ay magaalada leedahay xarun caafimaad inaysan lahayn wax yar baan idin ka taabanaya waxa weeye community-yasheena inta badan waa villages iyo meelo baadiya iyo tuulooyin dhibaatooyinka ugu badanna waxay ku dhacdaa dadka waayeelka caruurta iyo dadka buurka oo imaan kareen magaalooyinka waaweyn sida ama Muqdisho ama Hargeysa ama Garoowe ama Gaalkacyo ama magaalooyinka waaweyn marka hadaan sheekeyro hadda ka hornaani badan ilaan walaag hadaa idin sheego waxa weeye marka uu san qofka magaalada uu joogo uu san ku haysan xara caafimaad waxay ku kalifisa inuu safro safarka uu sameynayo isagoo waxa laga yaabaa gabadhi oo fool haysa inay safarto waxaa laga yaabaa qofkii oo xanuunkiisi la garan waayay inuu safro oo maadaama magaalada localkeeda dhig looga cabiri kareynin oo skor looga cabiri kareynin oo dhig ka daadanayo looga joojin kareynay waxay kalifisaa qofkii marka inuu safro safarka uu qofku safrayna intuu meeshii gaarin waxaa dhici karta qofkii inuu dhaxda ku dhinto hadaan idin la wadaago sheekeyr oo hadda kor dhowr qof aan dhowr goor sheegay 2012 kii waxaan tagay wadanka waxaan tagay gobolada Sool iyo Cayn baan tagay waxa ka jira gobolada Sool iyo Cayn meel walba Soomaaliya ka jiraan
marka example waxa idin ku soo qaadanaya gabar anigoo ka imid Laascaanood oo soo socda magaalada Garoowe inaan diyaaradda ka soo raaco Boosaaso ayaa waxaan jidkana joojiyay baabuur nin iyo naag ayaa gacanta noo taajiyay caawimaad doonaya caawimaad ay doonayeen anagu markii hore waxaan moodeen inayna weydiin doonaan biyo ama xoogaa kaash inayna weydiin doonaan laakiin waxa dhacday markii aan ay gaarigii istaagay oo aan u soo dhawaanay waxa dhacday markii gaarigii soo dhawaaday ninkiinu nagu soo orday oo ninkii uu hadalka ugu horeeyay uu yiri waa haaskiga kale ila duuga oo folk oo umraac ku dhimatay gaarigii markaan wax yar ka soo degnay wuxuu ninkii naga codsaday inaan haaskiisa oo 19 sano jirta inaan la duugno because keligiis muu duugi kareynin gaarigii markaan ka soo degnay halkaas uu ninku gacanta ku fiiqay wuxuu yiri halkaas gacanta meesha ku fiiqay markaan fiirinay oo gaarigii ka soo degnay waxaanu aragnay wax yaroo halkaas yaalood maray yar moodid ninkii wuxuu yiri wuxuu noo sheegay inuu naagtiis ka soo xaaskiis ka soo qaaday meel Laascaanood ka sii sheysa Laascaanood yimaadeen xarunta caafimaadka Laascaanood ay ka waayeen taakulada u baahnaayeen oo haddana u sii wadeen Garoowe markay wiilkii iyo darawalkii israaceen inay tuulada tagaan oo soo qaata soo kaxeeyeen qof rag kale oo la duuga ayaanu gabadhii la socotay baan weydiinay waxaan dhahnay maxaad u tahay yaa waa wareysane waxay tiri gabadhu Maryan baa yiraahdaa Maryan waa gabadheedu waa 19 jir waxay ka tagtay cunug yar 5 maalmood bay foolanaysay 5 maalmood ay foolanaysay in Alle intii la soo waday meel lagu caawiyaa ma jirin gabadhii baan kor tagnay aniga gabadhii kor tagay gabadhii markaan kor tagay waxa iiga muuqatay wax qiyaasi karin safar qiyaasi karin qofka suu soo dhibaatooday markaan weydiinoo dhahna intii aynan markaan hadalkii sii warwareysana waxay tiri gabadhan ilaa iyo intaan soo soconay waxaa hayaa xanuun aad u badan can you imagine qof 19 jiro hal cunug ka tagay oo 5 maalmood foolanayay waxa dadkeena halkan ilmaha ku dhalay waynu garanaynaa dhibka intuu yahay gabadhii hadalka ma dheereynayo sheekada ma dhameystiri karayo walaahay ma dhameystiri karayo laakiin waa gabadhii meesha baa lagu duugay marka hadalkaan meesha uga socda waxa weeye gabadha yar ee la duugay oo halkaa lagu duugay oo aab ninkeedii iyo hooyadeed iyagoo 4 qof intay yimaadeen iyagoo 4na inay baabuurka soo raaceen markii dambana ay 2 qof noqdeen oo tuuladu ku noqdeen dhibaatada intellect waa qiyaasi kartaan waxaad ku qiyaasi kartaan kaliya maaha dumarka markii community-ga ay hal gabar ka dhimato 5 kalena waxaa gaaray dhaawac mid dhibaatooyin badan oo ayaa gaaray dumarka markii community-ga aysan dhaqtar haysanin community-ga waxaa gaaray dhaawac badan qof dhiikar qabo stroke ku dhacay qof sokor qabo xanuunka sokort ku batay xanuuno badan oo waxaa jira qofka haduusan helin kahortag ayay ku gaarisay meel xun markii waxay u keentaa community-ga markii inta marka dhaawac inta leey ka dhaco community-ga waxay u keentaa noog inay dhimasho u keento community-ga waxay u keentaa dhaawac dhaqaale u keento waxa weeye markii community-ga hooyada ay dhimato waad garan kartaan dhaawac dhaqaalaha gaari kara family-ga markii aabihi uu dhaawacmo dhikarku uu dhinto ama uu dhaawac gaaro uu shaqeyn kari waayo dhibaato dhaqaale ku dhacaysa waad garanaysaan marka muhiimadda caawo inoo taala waxa weeye waxa kaliya looga hortagi karaa waxa soo dhan in community-yasheena maalin walba aynu mid isugu tagno hadda Soomaali waxay tiraa war la qaba heysama leh warka nuxurkiisa waxaa dhameeyeen bashtoorka professorka odayaashii gabdhihii marka hadalku ku fogaan mahay mana ruugahayo aad baad u maasad waxaan rabaa xamuunihii ah inaad idin kaga mahadcelin sida quruxda badan aad uga soo qabgasheen fundraisingkan waxaanu idinku xamaanaa reer Virginia anigu waana haajiray hadda bakaylnimadu waad ka baxdeen waxaad tihiin dad waxaad sugisan caawa waxa weyn weeye aad baad u mahadsantihiin Soomaaliya kolley idin kaga sheekayn maayo dowladdu waa tabar yar tahay dadka Soomaaliyeed waa inay dhowr adeegii taariikhda u lahayn muujiyaan isbitaaladu waa laf dhabar haddaan isbitaal jirin waxbarasho ma jirto haddii aadsan isbitaal jirin nabadgelyo ma jirto marka waa saldhigga
sida awgeed waxa weeye inaanu wax noo maqan eelka dadka noo maqnaa inaan wax qabsanno weey nabadda ka shaqeyno siiba isbitaalada sida gabadha ay ka sheekeynaysay gabdhaha isku dhiman haya iyo caruurta intanadan baa mas-uulka ah dowlad xoog loo daryeel suubin kartaa ma jirto marka waxaan kusoo gunaanadaa aad baad u mahadsantihiin anaga ku hadlaya magaca waliba waxaan rabaa si qaas ah inaan ugu mahadceliyo dadkii isku soo abaabulay fadhigan quruuxda badan iyo gabdhihii kasoo shaqeeyay aad baad u mahadsantihiin ahmed waxaan jaale maxamed siyaad bare ma inkiri karno xuquuqda haweenka soomaaliyeed heerka u gaarsiiyey marka waxaanu soo istaagay inaan dhaho in isbitaalka ismihiisa iyo magaciisa taariikhda leh in haweenka soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ka qayb qaadan doonaan magaca haweenka soomaaliyeed waxaana halkan ku ballan qaadaa in aan aniga noqon doono qofkii isku abaabuli doona oo magaca isbitaalkaas magaca haweenka lagu haweenka soomaaliyeed wax kaga qaban doonaan oo aanu doonayna in loo sameeyo qayb u gaar ah haweenka soomaaliyeed oo haweenka soomaaliyeed ay maalgelin doonaan waa maadsantii asalaamu calaykum dhammaan waan idin salaamayaa dadkiina sharafta leh oo caawa halkan nagu soo booqday sida sharafta leh ood noo soo xirmayseen inaad nagala soo qayb gashaan xafladan waxaan kaloo mahad u celinayaa dadkii iyo dhallinyaradii isku taxallujiyey inay arintan caawa isku soo dabaridaan ma raba inaan magacyo sheeg sheego waayo waan ogaha dad baan ka tegi hadhowna eed baan galhayaa marka aad baad u mahadsantihiin waqtigu aad buu runtii noogu yaryahay waxyaabihii aan kusoo talagalnay oo dhan ma samayn karno waqtiga awgiis marka hadda waxaan usoo istaagnaa aniga canab inaan idiin mahadcelinno dadkiina kasoo qaybgalay intii ka shaqaysay iyo dhallinyaradii isku soo dabariday saan u sheegay meeshaan xafladan isbitaalkan magaca uu xambaarsan yahay ka sokow wuxuu ii leeyahay muhiimad aada u weyn sababtoo ah waxaa lagu badbaadiyaa haween iyo caruur sannadkii hore 2016 baan tegay garbahaare wiil aan meesha kula kulannay wuxuu noo sheegay wuxuu yidhi afar asbuuc baan joogay afartii asbuuc uun joogayna waxaan tukaday afar jinaaso oo gabdho u dhexeeya 18 ilaa 20 caruur uur macnaha isku dhintay ayaan tukaday wiil ayaan kusoo tukaday janaasadoodii runtii afar asbuuc gudahood afar haweena iyo afartoodii carcunug oo israacay waa wax aad u weyn weeye taas annaka murugo xun bay nagu reebtay runtii laakiin waa dadaalaynaa wax aan ka qaban karno isbitaalka takhaatiir badan ayaan geynay waxaa ka mid ahaa takhaatiir qalliin takhaatiirka haweenka waan ka xumahay inayna masawiradii aana ka gaarin laakiin waxaa ku jira C sectionkii ugu horreeyey gabadhii lagu qalay oo lagu badbaadiyey runtii masawiradii markaan aragnay waan weynaaniya cunabiyo iyo gabdhihii waayo intii nasiibkoodu noqday in la badbaadiyo unbaa badbaadaysa intii dhimatay ilaahay baa ugu talagalay inay dhintaan laakiin inta la badbaadiyey baa ugu fiicneed waayo waxay la kulmeen dhakhaatiir iyo dad badbaadiyey aad buu dhulku u kala fog yahay qof foolanayso 9 bilood marka inta la wado loo qaado tuulo kale oo dhulku uusan dhul jidku uusan jid samaysan ahayn qof walba wuu garanhayaa qof xaamilahoo gaaray inta la saaray
by the time ay tagta meeshii loogu talagalay way isku dhimanaysay. Marka walaalayaalow aad baad u mahadsantihiin dhammaystirka isbitaalka inaad nagala qayb qaadataan aad baan ugu faraxsanahay. Magaaladii kolay fareysiyar kale way jiri doonaan, laakiin anigu waxaan idhi waxaan ahay former metropolitan area halkaanaan ka guuray, marka dadkan waa u soo faanahayay tan intaan soo soconay. Waxaan idhi magaaladaydaan idin tusahayaa, weli ohaaye inaan ahay isuma qabo, weli waxaan isku xisaabiyaa inaan ka tirsanahay magaaladan, ayaynay maqlin reer ohaaye. Marka please nagala qayb qaata dhammaystirka. Waxaan u mahad celinahayaa walaalkay Maaxay oo nala bilaabay isbitaalkan shaqadiisa, ilaa caawana weli nala wada. Marka aad baad u mahadsantihiin boqolkiiba boqol. Asalaamu calaykum. Walaalayaal idinkoo aada u mahadsan waqtigiina uu hadda gabagaba yahay. Waxaan keliya anigu ku darahayaa, maadaama isbitaalkii aada aragtaan inuu dhammaystiran yahay, maxay tahay caawa sababta halkaan na keentay? Marka anigu waxaan hadda isbitaalka aan ku maseeyaa hal godlatay oo ilmihii ay sugahayaan, laakiin aan la maali karin sababtoo ah isbitaalkii dhakhaatiir ama qarash uu ku shaqeeyo ama qaran la wareega ma jiro. Marka isbitaalku wuu dhisan yahay, wuu qalabaysan yahay, wax walba oo isbitaal u baahnaa way dhex yaallaan, laakiin cid caawa ka faa'iidaysanaysa ma jirto. Gabdhihii weli sidii bay isugu dhimanhayaan. Marka taas darteed ayaa weli na wada, inta laga helaya qaran la wareega mas-uuliyad annagana saaran weeye. Marka taas ayaan caawa halkaan u nimid. Waxaana rajaynaynaa inaad naga caawin doontaan. Waad mahadsantihiin. بسم الله الرحمن الرحيم وحن أعاو آدي آد أن أغفر حسنا هاي إن أن كسو غيب غلي مناسبة دان قيمها له فن ريسنك لوغو سمينا العقد لوغو أرورنا إسبتالك كوية اللا دقمدا قربهاري رنتي آنيغا وحا يغو ريبتي مركان أركا إسبتالك سور كيسة هاد قيرو آد أوين مركان أوهاد لصومالي نمو سوفتو waxaan tagay garbahaari waxaan tagay 2000 kii dhaa aakhirkiisa anoo oo mas-uuliyad markaan hayay ayaan tagay. Haddana waxaan ku laabtay 2014 kii oo 13 kii aan iraahdo. Marka runtii ma jirin isbitaalkaas, wax jir ma ahayn, meel oo baabacsan bay ahayd. Haddana sida loogu dadaalay oo loo dhisay waxay muujinaysaa runtii Soomaalida markay isu tagto oo gacmaha ay isqabsadaan sida ay isbeddel u sameyn karaano, sida ay wax u qaban karaan ayay markhaati u tahay. Runtii aad baan ugu qiirooday, aad baan ugu faraxsanahay. Xaqiiqdii isbitaalka ku yaalla Garbahaari ee Jaalasiyaad waa isbitaal muhiimad gaar ah u leh, muhiimad weynna u leh deegaankaas oo gobolkaas gedo oo dhan. Runtii oo aanan jirin wax meel dadka lagu daaweeyo, oo aanay jirin meel maaragtay dadka markay xanuunsadaan ay tagaan oo isku daaweeyaan oo dhiig maaragtay biista lagu cabiro dhiiggooda iyo howlahooda caafimaadka. Marka waa muhiimadda uu leeyahay darteed, marka runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Virginia iyo jaaliyadihii kale yimid inay aad maaragtay isu xilqaameen oo ay aad maaragtay kaalmada ay u bixiyeen taageerada isbitaalkaasi. Marka runtii qofka Soomaalida waxay tusinaysaa arrintaasi inay kasoo kabanayso burburkii muddada dheer ku habsaday, oo ay runtii gacmaha isqabsadaan, ay isku yimaadaan waxyaabaha charity-ga ah ama samafalka ah oo bulshada qiimaha u leh, ama hadday noqoto isbitaalka, ama hadday noqoto waxbarashada ama jaamacadaha, in ay iskugu yimaadaan oo ay runtii garab isku siiyaan. Waana guul runtii ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay ayaan dhihi karaa. Waa mahadsanta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Cabdishaaq Axmed, waxaan caawa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay arrinta meeshaan ka dhacday. Haddaan nahay reer Virginia, markasta waxaan isugu imaanaa wanaagga iyo inaan dalkanaga wax ku tarno iyo inaan wax qabsanno. Yacni waxaa weeye cidaan wax qabsanin waxba ma qabsoomaan. Waa inaan ka gudubnaa inaan dowladda keliya ka sugno inay wax noo qabato. Waa inaan annagu aan isxilqaanaa, jawaabkanaga gacanta gelinaa, caqliganaga iyo maskaxdanada isticmaalnaa, dalkanagana naftanada iyo xoolahanaga iyo wax kasta aan ku taageernaa.
ومهسنتين. بسم الله الرحمن الرحيم. عاو هلكان وحانا أني مد إسبتالك جال محمد سياد لوغو مقعدري داق محمد سياد آدي آدو أباب الشي أنقنا هدان هرير فرجينيا وحانا أقصو قيب قلني سي آن أن آدي أهين إسبتالك الصوماليات قف كستو صوماليات أيا أباهن ميل كستو صومالي جوكتنا وحاوي وانتفاع سنيسا ما أهن رير كليا ما أهن رعي طولو ما أهن محوها قبل قونية قف كستو صوماليا ودبات جرتو أما دبات أغاقيس أغاد عضا أيا انتفاع سنهاية داتكا صوماليا دو أكتوذنا لقينا لقلسينا آدي آدبان أتاقيرينا وأنا الصعون هيا وأنا مروا البنا إسبتال كست ميل كست لقسم هي سوماليا هي اليهوبا قرب كودان تاجنا هاي قبر كست سوماليا وحي سمينا سنة إن لقى عنقبته ومد سوماليا ده إيش كتر شتو عنقب حنا قعنش شيء أو عن شاب كنا يأقل جينا عن لكاشنا أيا إلهي كرجين هيا هالكاسنا وحن تهنيت جوني أوجا إلنا رير فرجينيا سيد جوني أوجا سوق بجلان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحيلاهي مهدي سعاو إن لسوي من إسبتال كاس أو لأروري لعقدا أفرتن كن أو بلن أح يطبعن كن أو لو مقعابي سيهوس أفرتن كن كر لو غادي أو لو بلن غادي أفرتلا تاقي يطبعن كن أن رجيني وإن نقط لعقد تدك إسخوري أي أنك عند تاقين مركا كنتن كن دولار ورنتي عاوة وحكرنا عاي يعني فنريزي نادو في عم باكرنا عاي ما شاء الله فرجينيا ماريلاند ديزي لهم كالهارين سوماليدون وحي كسو كمان يسا ويسو فهم يسا وحقبتك مجتمع انا ايدا اسكوت الشتو العقد عاوة الاروري كنتم كان كون وحوكا قيمة بدنيا هاي بغلال كون اما ملايين دولار وجانب نسيين وحقبت دبه عن لغو قبانين ويلا عكا سوماليدا اروريسو وحقبت كيدو توس ايو غلا ودنكا توس ايا وحي لغبت اللو اركا ويلا عكت ايقا بحشين لكن مركا هي اداها بحشان نيو والبا هلك مليين سي او سيكال غو سنين او غو سنين او غو سنين وحان وحبا هين ايا ميشي غارة marka tani waxay noo keenaysaa inaan anaga barano wadankeena iyo dadkeena inaan anaga wax tarno inaan dadkeena anaga wax u noqono anaga inaan gisoon guriga saamul u noqono si aan horumarka wadankeena u gaarsiino burburkaas uga baxno hooyooyinka iyo ilmaha ku dhimanaayo umusha iyo caruurta dhaawac soo gaaray ee loo helin daawo inaan daawo helno oo aan u horseedno inay caafimaadkooda helaan aan habeen wanaagsan waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqday dadkii Soomaaliyeed oo meesha tan isugu yimid halkan wax qurxan oo wanaagsan oo lagu farxo oo Soomaali u dhaxal gala gaar ahaan u dhaxal gala bulshada ku nool goboladaas ayaa ka dhacay intii ka qayb gashay waa ay ku mahadsan tahay waa arin xaq ah in la taageero haweenka bulshada caruurta inta daryeelka u baahan waxaan ka faraxsanahay inaan ka soo qayb galay waxay muujinaysaa guud ahaan sida aan dareemahayo in halkan dadkii isugu yimid ay ahaayeen dad isugu yimid qalbi furan waxtar dad daryeel wanaagsan iyo iska canqabasho marka Allah u zaaidiyo Soomaali tanna Ilaahay ha uga dhigo mithaal waa mahadsantahay anigoo ah Faadumo Cumar Haashi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan caaw ka soo qayb galo xaflada tan oo lagu maamusaayo dhismaha isbitaalka Jaale Maxamed Siyaad anigoo ku hadlay magaca haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ma ilaabi kareyno in Jaale Siyaad in hawsha uu ka soo qabtay in xuquuqda haweenka Soomaaliyeed sidaa daraadeed waxaan u ballan qaadaynaa in aan ka qayb gali doono dhismaha qalabaynta iyo wax ku tarka iyadoo waliba gaar ahaan aanu doonayno in aan ku magacaabno hal qayb oo ka mid ah isbitaalka haweenka Soomaaliyeed waa mahadsantii bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan aad u mahadcelinayaa dhammaan ummadda meesha isku timid anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada jaaliyadda Northern Virginia magaca waxaa la lahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Warsame
waxa caawada meesha ka dhacay fundraiser oo loogu soo binaayay isbitaalka ee Jaan Maxamed Siyaad Barre loogu magacdaray ee magaalada Garbahaar ee gobolka Gedo ee Jubaland maamul goboleedka Jubaland ayaa markano in loogu soo binaayay isbitaalkaas oo hawlo badan u haayo umada Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Jubaland iyo dhammaan umada Soomaaliyeed ee isbitaalkaas oo loogu talagalay inuu caawiyo dadka deynta ah oo isbitaal private ah aan ahayn isbitaal public ah ayaa markano loogu soo binaayay fundraiser marka hawshaasina wax badan ayaa socotay waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaalkay Diiri Maxamed Siyaad iyo gabdhaha walaalihiisa everybody oo qayb qaatay ee fundraiser-kii goolkii la lahaa caawada waa la gaaray say la tahay and we raised over $20,000 and marka waxaan u maleynayaa insha Allah inta kale tana waxaan is going to be annual every year la qabto marka ee magaalada Virginia ee Northern Virginia ee Maryland DC ee community-ga degan aad ugu mahadcelinayaa waxaan rabaa dadka inay ma arkaan ay istaagaan inay caawiyaan umada Soomaaliyeed hadoo maasantii. Assalamu alaykum. My name is Holden Abdullahi Mohamed Siad and I'm here today to speak to you all, particularly those of the diaspora, the importance of bringing back to Somalia. And a great way to do that is to support the Mohamed Siad General Hospital. It's a worthy cause. The diaspora is really the lifeline to the Somali people in Somalia. As many of you know, a lot of money goes to Somalia from the diaspora, and a great way to contribute and to help literally save lives is to do whatever you can, any amount that you can do, you know, small or large, to help donate for a worthy cause. I was fortunate enough to be here today in Virginia at a fundraiser, and it was wonderful to hear the stories about how the hospital came to be. We saw the process of how it started to get built, and also we saw, you know, how it's being utilized right now. And so there's a lot of people, as you know, who are in need, and we just ask for you to do whatever you can to donate for this worthy cause. Thank you very much.